wayne idina istili mayso idina istaaban mayso waxaanu nahay mudankii garxajis mid kamida beelaha waaweyn ee degan magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa warmurtiyada ay ku qabteen caawa hotel deer ee magaalada burco taageero buuxda muujiyay shirkii dhawaan ay ku qabteen beelaha garxajis magaalada Hargeysa waxaanay fariin adag u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ay ugu baaqeen inuu doorashada waqtigeeda ku qabto wana kuwan iyagu amurtaasi ka hadlaya halkan waxaan ku fadhiinaa ardaagii Muuse Cari oo deedadku meel kuma wada dhamaado qayb ka mid ah rag iyo dumar ugaaliya codkar mutacallibiintii odayadii waxaanu shirka iyagana u daaran yahay inaanu taageero u muujino shirkii garxajis ee ka dhacay Hargeysa waxaanu leenahay shirka waa taageersanahay waa ayitsannahay waanu siboodhnay waxaan kale oo aanu u jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi madaxweyne dalka madaxdiisii baa tahay caarad iyo maxaafid mid walba waxaad u tahay madaxweyne madax meel la saraaxo oo ka sarreysa ma jirto annagoo ardaagii Muuse Cari waxaanu tala kuugu soo jeedinaynaa oo aanu ku maxay tahay ku soo bandhigaynaa inaad sidii waqtigii loogu talagalay aad doorashadii madaxweynaha aad ku qabato ayaa taariikhda Soomaaliya ku galaysa waxaanu kugu boorinaynaa in ay doorashadii madaxweynuhu waqtigeedu ku qabato barnaamijkii asxaabta ee lagu muransanaa ee dalka khalkhal gabada geliyay 10 sannadood bay liisan u lahaayeen madaxweyne waqtigoodii dee ha ku egaado haddaad adigu soo baxdana dee adigu asxaabta fur haddii cid kale soo baxdana iyagaa furi doona xafladan sidaa uu caaqilkiiga horeeyay sheegay waxa ay daaran tahay taageeradii shirweynihii garxajis ayay taageersan tahay hadal faahfaahsan oo qiimo badan oo aan waxba dhimaynin waxna dhaafaynin baa ka soo baxay shirka ah waxaanu ku taageersanahay qodob qodob ayaanu ku taageersanahay waxaan leenahay madaxweyne maanta dalkeenna Soomaaliland ma qaadi karo qayla iyo buuq iyo isku dhac waxaanu nahay mudankii garxajis wax dhibaato oo kale ma jiraan waddanka xoogaa siyaasad murugsan baa ka jirta xoogaa dhaqan iskhilaafsan baa ka jira annagu waxa kaliya aanu ku koobanahay waxa weeye maadaama aanu beesha garxajis ka mida nahay oo mudankeedii nahay waxaanu halkan caawa ka taageeraynaa go-aankii guddida garxajis ee Hargeysa ka dhacay bishan January 10-keedii kaasaanu taageeraynaa dibadda gudaha iyo dibadda taasaanu ka midaysanahay inaanu taageero 13 November doorashada uu madaxweynuhu qabto Aadan Xaaji Cali waxaan u soo jeedinaynaa inuu xeerka ku celiyo baarlamaanka oo maalintii baarlamaanku dalka badbaadiyay ee uu kacay ee shirgudoonka ayuu sharaf ku yeeshay maanta inuu sharaftiisa qaato oo uu ku celiyo shirka baarlamaanka inuu ku celiyo oo xeerkaas ku celiyo aanu ku dhiman madaxweynuhu waxaan leenahay khalkhal uma baahnin wayn maanta waad u soo halgantay dalka in aad si wanaagsan oo doorasho u qabato doorashada ururadu waxay dhacayaa December tii madaxweynuhuna waxay dhacaysaa 13 November marka mid walba in xilligeeda lagu qabto waxay bogaadinaysaa shirkii garxajis bay bogaadinaysaa waxay adkaynaysaa oo ay bogaadinaysaa oo salaan iyo hambalyo iyo soo dhaweyn u diraysaa qodobadii ka soo baxay guddidii garxajis waxay salaan u diraysaa qodobadii ka soo baxay inamadii dhalinyarada ahaa ee shalay hadlay ee garxajis madaxweyne idina istili mayso idina istaaban mayso muduxileed baad leedahay waqti baad leedahay horanaana waxaan ku yidhi ama xaaraan ku fadhiiso ama xalaal ku fadhiiso kursiga waad ku fadhidaa beriga hablaha garxajis lacayay waxaan kuu sheegayaa madaxweyne saacadda ay taadii gaadho ee time kaagu dhamaado
نبت قليو سي شرف لي سكنا في مشا دلال بقى هذا ميلا يتوق لصاد راي هذا ده عدو ده بيسك له وحد وياني ده عريا نكالو قرن ملعب كدوعانه ده كيا جوا ما انت فر يا فرانتي الكم بيشا يسقطي مي وحيوتي مي شركة كصاب حي جد ده كرحش سنة تاجرته وأنا يدين عليه وجد بن وعبد الأمين عبد الله محمد تلفيشك عالم جاي ستار برعو.